waxaa maanta magaalada burco laga oogay salaad roob doon ah iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay kor u sii kacayso xaaladda abaarta ka jirta gobolka togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga somalilan waxaana dadweynaha magaalada burco kala qayb galay salaadda roob doonta maamulka gobolka togdheer iyo kuwa degmada burco bara saabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada burco mukhtaar baaryare iyo culimo awdiin ayaa abaarta uga duceeyey deegaamada ay ka jirto ee somalilan iyo kulankeenna inuu inoogu dambi dhaafo inuu ilaahay subxaana wa tacaala cirkana madar khayr qaba inaga siiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwii uu naarta ka xoreeyay inaga dhigo cirka maxaa tiraaheen mid barakale ilaahadoo mid barakale ilaahadoo mid barakale iloo midaan danab lahayn iloo midaan duufaan lahayn ilaahadoo midaan dabayl lahayn ilaahadoo midaan daad lahayn ilaahadoo mid lagu reeyo iloo mid kobaha biyeeya iloo waddanka mid caamira iloo meeshiisa qof kastaba iyo reer kastaba iyo degmo kastaba meeshiisa ilaahw ku sii ilaahdoo meeshiisa ku sii iloo bahaayinka soo waraabi ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu dunuubteenna dhaafo dhammaanteenba isugu keen dambi dhaafo ilaahay dunuubteenna ha dhaafo kuwa waalidiinteenna ha dhaafo miitaadkeenna dhinta alla ha u naxariisto ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa aynu isugu soo baxnay ilaahay dartii isugu soo baxnay fadhiga iyo baryada allah inaga aqboon allahuma arsil samaa calayna midraara allahuma asqi cibaadaka wa bahaa'imaka wanshur raxmataka waaxi beladaka almayt allahuma aqisnaa qaysan muqiisan mari'an mari'an naafican gayra daarin caajilan gayra aajil allahuma anta laa ilaaha ila anta أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا دبقا مجللا صحا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل اللهم أسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وحي بلدك الميت اللهم سقيا الرحمة ولا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق ولي بلشدين وينو باهانتهاي قعنتين نو باهانتهاي قعنت الله باي باهانتهاي انت حفيسي ده چوكته ايا والا اللي المانت حقيقه دوك ان بضان الله درينينا ويتشيران وحان بلشده هالكن تمي ee degmada burco ee garoonkan ku sugan maanta uu la wadaagaynaa waar bulshadeennii maanta weli waynoo baahan tahay qof oona ha isdhiganin ilaahayna waa inaga aqbalaya ducada oo cirka quruxdiisa waynu aragnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo soo naxariisto oo mid deg dega hayna siiyo oo mid dhammaanteenina deeqa hayna siiyo oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadha hayna siiyo burco waxaynu ognahay walaalayaal inay u badan tahay biyo mareen dad badan oo dan yarana waxyeello u geysata marka daadadka xoogga leh ama togga maraya ama magaalada maraya ama kooniyaasheeda maraya soo dhacaan biyahaas bulshada waxaan ku baraarujinayaa qof kasta inuu ka waantoobo meelaha biyo mareenka ka fogaado meelihii u baahan wax lagala qabto noo yimaado xafiisyada noo yimaado oo uu nala wadaaga dareenkiisa bulshadana taa waan ku baraarujinayaa waxaan ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kullaatay maalmihii gurmadka xooggalaaan wadnay kaliishiina ay sii labanlaabantay dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhiban yihiin xoolihii ay jilicsan yihiin dadkiina ay jilicsan yihiin ilaahay inuu naka soo furto dhibtan aadkii aadka u weyn ee runtiina haysa ayaan ilaahay ka baryaynaa aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee dhagaha furan ee cilaamkii madaxweyne ku-xigeenku cilaamiyey iyo wasiirka diinta iyo awqaafta aynu uga soo jawaabnay innagoo og dareenkeenna iyo dhibtayna haysata darteed
إلهي وحن كبري إياه رحمن كوحن كبري إياه رحيم كوحن كبري إياه إنو ما أنت ينوصو نحريستو قودها رير سومالي لان قارهان قبل كتوقدر إلهي قبل كتوقدر وحا كتيرتا أبار آدي آدو باهسن إلهي وحا كتيرتا بيالآن إلهي وحا كتيرا لبادن بارونتي كتيرا إلهي نقصوفرو مهد علي قودر إيريل تي في برعو dahabshiil oo la jaanqaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed